guddoomiyuhu wuxuu xaq u leeyahay gacantiisa inuu dub haysto ilaa inta la ogaanayo codadka. Gacanta waa u dambaysaa cidda aan doonayna markaana u codaynaya. Imisaadii haysaa Salaan Xasaxad? 10 baadii haysaa. Waayahay. Anigu waxaan u codaynayaa Maxamed Maxamed Faarax dheer si ay kula ogeeyeen. ilaahay mahadiya waqtiga doontaba ha qaadatay haddii ha u sheesi nabad oo guul ay noogu soo dhamaatay. Waxa weeyaan golayaalka fadhiyay 20 qof buu ahaa, 10 qof waxay u codeeyeen Saleeban Xasan Xaddi, 9 waxay u codeeyeen Maxamed Maxamed Faarax Dheereyste. Guddoomiyuhuna muu codeynin oo haddii la kala badi waayo unbuu cod leeyahay, waa sida baarlamaanka oo kale oo aniga. Marka sidaa darteed anigu maan codeynin. Sidaa darteed guushu waxay qaaday Saleeban Xasan Xaddi, waxoogaa buuqiyo baa jigay ciddii aa mugdi kaga jigay. Guushu waxay qaaday Saleeban Xasan Xaddi, hal cod bayna ku kala badiyna, anna maan codayni. Asalaamu calaykum. Imisaadii haysaa Saleeban Xasan Xaddi? 10 baadii haysaa. Waayahay. Anigu waxaan u codaynayaa Maxamed Maxamed Faarax dheer si ay kula ogeeyeen. awalan ilaahay baa mahadleh. Maanta waxaan joognaa 29kii bishii 9aad 2018kii waxaan howlka dowladda hoose ku galnay antartan lagu tartamayay booskii maayarka, kaasoo ka dhacay howlka dowladda hoose. Sida wax u dhaceen haddii aan waxoogaa ka taabto, waxaa meesha ka dhacay wax aad u fool xun baa horta ka dhacay. Iyada oo taliyaha qaybta wasiirka maxaan ku idhaahdaa ganacsiga iyo dalxiiska, intaasiba ay lacag adeegsadeen oo ay ku kaambeyn gareynayeen xildhibaanada qaar ka mida, iyagoo soo saaraya wasiirka ganacsigu inaanu adeer yahay oo ku badi taageerayo waa inaan iyo aabihii oona halkaa kula tartamay anigu. Waxaa ilaahay mahadiya inaan si qurux badan uga guulaystay, taasoonu ku kala baxnay 10 iyo 10 cod. Imisaadii haysaa Saleeban Xasan Xaddi? 10 baadii haysaa. Waayahay. Anigu waxaan u codaynayaa Maxamed Maxamed Faarax Dheer si ay kula ogeeyeen. Haba se ahaatee idinkoo fiidiyooyada daawan doona uu ku dhawaaqay wasiirkii, shir guddoonku cod ma laha ee codka jar. Sheeg guddoomiye, sheeg ilaan adigu. golahay bisaa fadhida soo baa 12 baa fadhiya. anigu markii hore maan codayn. Waxa uu codeeyay Saleeban Xasan Xaddi 9, Saleebanna 10 baa u cadeeyay. Waanad arki kartaan isagoo oole 19, 18 iyo wax la halmaala, mar 9, mar 18, mar 10, iyadoo aynu jirin wax ka aamusayna. Tiradaasina aad u kala duwan tahay. Habase ahaatee bulshada boorama waxaan u sheegayaa, haddiiba ay sidaa noqoto, magaaladu waxa weeye
fadqal allah saax iyo iyo uu ku sii badanayaa iyo buuq yar bashku meeshaasina wuxuu ugu tala galay in wasiirku isagoo kii amnigana joogay inay amni darar ka dhacdo balse waxaan u sheegayaa bulshada inay amni darar dhacayn ee maayarka xaq ah haddii xaq meesha jira anigu aan ahay maayarka xaq ah iyadoo ay kugu cadaynayso wixii halkaa ka dhacay bulshada mar walba waan mahadcelinayaa xildhibaanada intii dooratay intaanay dooranba waan mahadcelinayaa habase ahaatee xukuumadda xagga sare waxaan tusayaa waxa halkaa ka dhacay in ay foojignaan gaara u yeeshaan haddii ma garanaysaa ay foojignaan gaara u yeelan waayaanna dacarqalada magaalada ka dhacda waxa u sababa wasiir saajin iyo wasiirka maxamed muuse diiriya oo ah wasiir ku-xigeenka amniga labada wasiir waa laba gunaysan iyaga laftarkooga oo kuwii socdaya qaybtood bay ka yimaadeen ujeeddayna uga yimaadeen waayo wafdi dhanoo wada socday haayeen haafna uu soo galay haafna u baxay ujeeddada meesha ku jirtaa dee waad laleesan kartaan waxyaabo badan oo suuban baa jiray ina muuse diiriye wasiirkii amniga iyo dowladaha hoose wuxuu iibsaday kursiga inanka uu dooni la jeclaaday hadduu inanka la calmaday de inuu soo magacowdun bay ahayd inuu tartan iyo codgeliyo mahayn codka iyo tartanka halkaa ka dhacayna si qurux badan oo sharaf leen uga guulaysanay habase ahaatee isagu ugu dhawaaqay dhawaaqaasina socon maayo magaaladuna isagaa laba maayar u yeelay maayarka xaqina waa aniga assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan u sheegayaa cidda ay khusayso hawsha tan oo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu ay ugu horeeyaan haddiiba arrinta noocaasa ay ka jawaabi waayaan oo deg deg uga soo jawaabi waayaan si dhaqsa leh weliba hawshaasi weliba aan sii tilmaama ee ninka ka dambeeya uu yahay maxamed muuse diiriye tan wallaahi billaahi tallaahi waa lagu kala tegayo halkan caarii labaad baan ka noqonaynaa madaxweyne waxaan ku leenahay haddiiba barigu ololayo galbeedna uu kugu qiiqi doonaa wallaahi gogoshay kugu soo geli oo billaahi gogoshay kugu soo geli waa inaad ka qabataa oo haddii kale adigaa yaqaan